waatahay markana dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida iyo magaalada Jigjiga ku yeeshay kulan ay kaga hadleen kaalinka ay ka qaadan karaan horumarinta deegaanka iyo ka talinta ayaha dhalinyarada deegaanada ku nool. Axmed Najashi ayaa hargalka kaga soo diyaariyay halkaas. Soomaalida ayaa kulan ay ka tashanayeen aayahooda iyo masiirkooda ayay wax ay ku yeesheen magaalada Jigjiga. Kulankani ayaa waxaa goobjoogka isla markaasna ka soo qayb galay waxgaradka deegaanka iyo aqoonyanka iyo waliba mas'uuliyiin ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida hor kacayay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Sayid. Ugu horreyn waxaa dahfuray kulankani gudoomiyaha akademiyada Himilo isla markaasna soo abaabulay kulankani dhalinyarada ay kaga tashanayeen aayahooda Cabdibaasid Badri Ismaaciil isagoona soo bandhigay waxqabadkii u qabsomay halkii sane ee akademiyada jirtay. Himilo ahaan laba qodob baan taarka ka saarnaa: kor u qaadista hadafka dhalinyarada ee garaadka dhalinyarada iyo habaynta qorshayaasha dhalinyarada deegaanka. Waxaan qabanay qodobadan dhowrka. Nambar kow waxay ahayd dood wadaag iyo talabixin aan ka samaynaynay qorshayaasha aan isleenahay aad wax ka qabataan ay ka soo qayb galeen aqoonyahanka iyo waxgaradka deegaanka. Qodobka labaad waxa weeye qoraalka afka Soomaaliga isagana tababar aan ka samaynay dhalinyartana aan ka siinay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa barnaamijka halboor. Barnaamijka idiin muuqda waa dood wadaagii ee garmudii mulka gashay qorshayaasha ee hatiri fuliso ay kala qayb qaateen aqoonyahanku si laysla tuxaanbixiyo waxa la qabanayo. Waxaan ka duulanay markaa sababta aan baanalka u sameynay waxay ahayd si laysla tuxaanbixiyo waxa la qabanayo oo waxaa jira wax dhalinyar markaa tahay waxaad u baahan tahay wax badan in laysla tuxaanbixiyo si aan waxaan idin qofka dhalinta intuu mugan maxay qabanayo maxay ka guudaan bay la dhihi jiray si aan taas uga fikirsoonaano. Intaa ka sokow waxaan sameynay dadwadaa ku saabsan maandooriyaha iyo qaabka wax looga qaban lahaa iyo baahida uu caasimada ku baahayo. Dhan kale waxaa ka hadlay kulankani dhalinyarada ay yeelatay gudoomiyaha federationka isagoona ku dheeraaday in dhalinyarada deegaanka lagu faa'iideen fursadaha ka banaan dowladda. Federationku siduu dhisan yahay waxa weeye degmo kasta, gobol kasta iyo tuulo walba ama ismaamul boo waxaa loogu talagalay in dhalinyarada hoggaankeeda leedahay. ilaa hadda ma qarsoodo halkaan aan isleeyahay sabtu ay ka qoronsan tahay halkaa weeyaan sababtoo ah dhalinyarada deegaanku hadday iyagu tashanayaan ay garanayaan cidda mas-uulka u ah iyo halkay wax waliba ka qoronsan yihiin caqabad walba ay waajihi lahaayeen. Waxaan ku daray qodob labaad oo ah cadaalad la'aan. Waxaa jirta dhalinyaradu qofka dhalinyarta inuu garab haysta mooye waxba ma helo. Shaqaaluurka marka laga hadlay dhalinyarada nin wax haystoon baa wax lagu daraa nina waxbaysan waxba lama siiyo. Taasaa keentay dhalinyarada inay cuqdad ku beeranto. Taasaa keentay dhalinyaradu inay u hadar bixi waayaan dadkooda. Waxaan goobjoog u ahaa anigu dhalinyar fursadaha shaqaaluurka intay formalba soo buuxsadeen waayey laakiin iyagiyo taagan qaar karoo mas-uulka la saxiixiisa ama garabkiisa ama ruqadiisa wata la siiyey aniga goobjoogu ah. Taasi waxay keensanaysaa in ninka dhalinyarta ah iyo qofka kale ka agyuusaya ee leh maxaad ka dooni kolleyn waxba heli maysa kolleyiba hebel baa heli doonay maxaad ka doonaysaa. Tacaminta waxaas waxay keensanaysaa in dhalinyarada laftirkooda cuqdad dhexdooda ku beermo ficiliyana maanta uu ku beeranaya banaadisane. Waxaa kaloo jirin waxaa loogu talagalay federationka inuu leeyahay headquarter ama xarun guud oo laga maamulo dhalinyarada deegaanka ma jiro. Federationkiisa sidoo kale leeyahay labada qol wuxuu ku dhex yaallaa xarunta dhalinyarada. Federationada deegaanada kale marka loo tago experience share loo tago waxaynu u tagnaa dad dhisan, dad dhismayaal gaara leh, gaadiid gaara leh, dhaqaale gaara leh, ismaamuli kara, iswadi kara. Laakiin taa bedelkeedana waxaa loo yaqaanaa federationada inay howlasha ka shaqeeyaan, ay howlasha biyaha ka qaybiyaan sidii beri hore jiri jirtay ama in howlasha ay soo buuxiyaan kuraasta ay soo fadhiistaan. Innaga taasaa loo yaqaanaa inuu federationku sidiisaba dhowr jeer horena waan isu khilaafnay in qofka mas-uulka iyo wasiirku marka uu rabay inuu shan qabto inuu dhaho soddon dhalinyara afartana loo yeero kontana loo yeero yacni waxay keensanaysaa inay cuqdad qaadaan. Taasaa keenaysa intii yareen uu joogta inay si kala dido.
dad cilmiyeed kadib dhalinyarada ayaa waxay soo jeedisay caqabadaha dhanka dawladda ka haysto iyo fursadaha ka banaan hay'adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanka Soomaalida waxaana ka jawaabay su'aalahaas oo idil wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Sayid iyo wasiirka xafiiska dhalinyarada deegaanka Soomaalida waxaan u maleynayaa ma laha isdifaac ee dhalinyaradu waa xoogga ummadda weeyahan dhalinyaradu waa mustaqbalkeenna berri weeyahan dhalinyaradu waa kuwa ummadooda ama badbaadiya ama hoojiya weeyahan dhalinyaradu mar walba waxaa weeyahan kuwa loo baahan yahay inay u soo jeedaan oo waqtigooda ku bixiyaan danta ummadooda iyo mustaqbalka ummadooda weeyahan qodobada faraha badan ay ka soo hadleen ee ay leeyihiin waxaa laga qabto ka doodi mayno waxaan leenahay dhammaantood iyaga oo faahfaahsan waa inay noo keenaan mid walbana xafiiska ay khuseyso ayaanu ku dabagelaynaa hadduu ilaahay raado haddii ay tahay dhanka xafiiska ama gaadiidka waa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ugu horreeyey ee nolosha aasaasiga ahayd ee xafiis lagu qaban lahaa mana ama filahaynin maanta in halkaas laga calacalahayo waa arrinka isaga waa in laisla hubsadaa oo itusa itaabsii ay timaadaa waxaan ka cudur daaranaynaa dhalinyaradu haddii ay dareemeen in la gacan bidixaynahayo ama jiqilka loo dhigahayo ama darkii aan lagu kacahaynin maxaa yeelay de dhalinyaro cadaalad darro ay ku dhacdo waxa ka yimaadaa iyagana waa muraalajab weeyahan arrinka isaga haddii jirto oo haddii ay tahay xagga shaqagalka ama haddii ay tahay xagga jaarsiinta noocay doontaba ha noqotay haddii ay la kulmeen nooc cadaalad darro ahaa waa inay noo soo gudbiyaan xiriir toos ana ay nala yeesheen haddii ilaahay raadi hal qof oo inaga naga mida markaan isku darno qualityga iyo capacity-ga aan leenahay waa iswada garanaynaa Soomaaliyeey waxaad moodaa waan garanaynaa inaanu markay 10 qof oo dadkan kale haynaa anigu noo yimaadaan inaad ka caqli badan tahay ka karti badan tahay ka fudud tahay waa iska garan Soomaa nin walba garanaya laakiin waxaynu u baahan nahay oo na haysata dhaqankii aan baadiyaha kaga nimid kii baan haystaa anigu waxaan leeyahay dhalinyaroy sida aynu u fikireyn inaan wax ka bedelno waxa sidaan u fikireynana inaan akhriino sababta keentay sababta keentay markaan ogaannana waxa loo baahan yahay in sida hadda dhalinyaradu akadeemiyada heemilo ay soo diyaarisay federation ka dhalinyaradu intaynu soo diyaarino wixii aynu soo dhaafna akhriino kadibna aanu ka tagno aan la roo sheekeynin waxbaan baranay inaan laynoo sheekeyn wey ugu dambeyntii hadalo dardaar ah waxa dhalinyarada u soo jeediyay sheekh Hurseed Nuux oo ka mid ah culimada deegaanka Soomaaliya isla markaasna ku nool carriga dalkaasi Mareykanka waxaanan insha allahu tacaala isu dardaarmaynaa in si wada jira inagoo ilaalinayna walaalnimada dhexdeena ee ilaahay nagu waajib yeelay in gacmaha la isqabsado dowladdana processka ay ku jirto waxaanan maraynaa caqabadahan waa process waxaan higsanaynana waa himilo weeyaan marka in innaga iyo dowladda insha allahu tacaala gacmahan isqabsano innagoo dhaliisha si ixtiraam leh isugu sheegayno taa sharci maanan haysan maanta waan haysanaa alxamdulillah intaa kadib hawl markaad u istaagtay ma activist tahay ama change rabto inaad keento caqabada ka hor iman waana sunan adduunkan jira weeyaan caqabadaha seed ku wajihi marka waa lagu sumcad dili bay-adda ka hor iman bulshada ka hor iman waxyaa badan baa ka hor iman sidaa darteed innaga marka dhalinyarada waxaynu isu dardaarmaynaa waan idiin dardaarmaynaa kow inaad aqoon u yeelataan waqtiga la marayo duruufaha aan wajahayno ahdaafta aan beegsanayno labo doorka kaaga aada ma waxaad noqon qof wax burburiya oo taleefankan gacanta ku hayno cay iyo aflagaado iyo fitno iyo qabyaalad iyo maanta oo dhan dowladda wax laga sheego maanta oo dhan been hebel wax laga sheego maanta oo dhan hebel masaasaad u adeegsan mise doorkii buu ilaahay ku abuuray yaad ka soo bixi maxaa yeelay waa lagu doortay adigu ismaadan dooran ilaahay baa ku doortay qof walboo maanta markaad meesha ka baxda waxaad isweydiisaa how are you going to be remembered maxaa lagugu xusuusan doonaa dad badan oo deegaankeena ka mid a magacyo ma sheegay soo ma jiro maanta lagu xusuusto inay dad dhibaateyn jireen inay jid dili jireen inay kufsi ku jireen inay xasuuq ku jireen waanan odhanaynaa taa oo marra kama xishoonayna maxaa yeelay waa part of our history waa taariikhna soo martay ama saasaa lagugu xusuusan ama waxaa lagugu xusuusan qof agoonta wax tara bulshada doorka kula uga soo baxa dowlad deegaankiisan qaybta uga aada ka soo baxa waxtarka bulshada qayb ka noqda labadaa mid bay noqon raad noocee aad ka tegi doontaa maxaa lagugu xusuusan doonaa
هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا محمد الزهراء.